بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا الكسر دعوة أيرو تي في يا برنامج كيني أرلي مانتا أولين تبان كفا قلنا سياسة دا نقالها يا أرماها جيس كأفريكا غارهان بلوينها أرلي أما قبل دا أمدا غري بورسي برنامج كا مانتا رنتي وحن كو قادر ليك دونا لورا رمض وكلا كو كعدو كدا نيارة مانتا كعورتي أما كسعودا بلوينها غري بورسي أيام كو كغال دونا سيدو كلا وحن كغال دونا برنامج أما هاشتاك أن أغمق عدرني نو سلطان اما اوداي ميتشيرو او ان ويد قديدا فاقدي دونو سيدو كلا سفركا انجينير عبد الرحمن سيليعي او كوين مغالدا بورما يا وها او دارن يحي ايانو كغا فاقدي دونا برنامج كان ارليا مانتا وها يغلا قيب غلي دونا او شاشادو كو عصبين دمانتود هلغما جيلان اوردوح او جوغو كل دلكا كندا سيدو كلا وريي الياس هداوي او جوغو سويدن يو هلغما عبد الفتاح ميعاد او جوغو حرونتا امد سوماليات magalada muqdisho dhamaan soo dhaweyn kadib daawadayaashana waa soo dhaweynaya marka koobaad waxaan golaha ku soo dhaweynaya halgamaa jeelani urdux oo runtii aad ugu dhundalolo halganka gudaha ka socdo jeelani soo dhawow dhalinyarada iyo halkii wax marayaan iyo guud ahaan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaantii waan idin salaamaya khaasatan Aero TV oo dadaal badan geliya أمد الصوماليات خاصة أرليا دمانتين وسلامتين وحكرونا لكم كسلامة يا داود يا شادة يا أمد الصوماليات ميرا جوغا خاصة تدخل دمير كلاية قدبورسي ويهي مودانا وحاجرة لغاق ودام لنيارو رنتي بريهان أي كوبالكا كارحان مغالادة بورما لغاقان وحكومة جهنية لنيارو sida ay bustaha qoyan ee lagu xajinay sagal feedan maxaad kala socotaa xagee wax marayaan soo dhawaa mar kale horta waa ilaahay mahadi dhalinyarada gudbuursi especially aqoonyahanka ka yimid familyada wanaagsan waxa lagu soo koriyay qofka ka weyn ixtiraam muddo dheerna wax madaxa kaga taagnaa أما أولي وما أهر نقضو نين داني سنة إيه أو غف كديدن وعادو قومد قد بورسو شقين إيه أما أهر نقضو نين وراك سنبا مدل لير بيدل يرد فورين وي احتراميين وي لهايين ما يبي بري تولي هقاقي ساهن دنبي هقاقي ما تو واحد تاقين لغلقاقي ووهريين بلا عمي مدن عبر سنايين إني تلادو دا تعرورتو دا يتفيوتشر كسو صعودا مدار لي إني يقو فراحكو قبسدان وإن بلابنتي يقون عدنا الدولمات كوهين عدنا الدبات كوهين وعقوان كوهين إني عايهوغا أنا عدبو دا بفريسن ودي لا نوش قاتا أما وي إشكا عد إستابلش كريسي هاشتاغا نو سلطان إن أرليا هرون أومينا لهانجرين إمي كانوا وارين صحة إذا بورس السلطان ما رهين وأمي من دونا سلطانة طولها هل دم الجماعة جيلاني جيس اللي ما جاكي حيوان ومن دونا قطب كلابات إن شاء الله وحير غير هاللي هو عبد الفتاح ميعاد بقال لهم مقدوش قط ككجيرة عبد الفتاح قطب كوبات دلني يرى ذا يكعدون كقبل ككجيرة أحبذن بعد كلا صعطة تمن طبيعش هتكمل تهاي كل شو دبوا هالكي وحمر يعني يصير الحوار كتير فيصل عبد الله فيصل أبرونه غير een jeelan urdux yani kala waan salaamay iyo dhigistayaashaada ku xiran Arlia TV dhamaan timba salaamun alayk en niyo majbadu waxa weeyaan waa halkii professor Cali Khalif ka leeyay fikir xiligiisii mide lama cabburin karo insaan kara gugii carbeedna waa adigu ogaayo tunus iyo wiil yaro iskubayba wadanadaas oo dhan ololiyay
عمبا أو ليبيا بربرتاي المحاضرة سوريا بربرتاي يمن بربرتاي واتي جوجا عرب تودن واتي بقرتوي ده كل كستا يا بقر قصرية دي عرب بيت أردن وكوي كل كلمة تي طول ميدا أي كاس عطام محاضرة قبل ده وقوي أو أي بلابين دلني يرد إس إس سي كاره هلا فعنات تي طول ميدا أي كاس عطام محاضرة دهني إن قبل ده قبلي سيلع يا بورنا أفضل aba socdaane dhalinyaradii wax la sameynaya abuurs aan loo abiyeelinin cidda abuurinaysaana waxa weeyaan waa dadka waaweyn ee koofiyad la bacalayaasha ee suudaamada sheegta iyo siyaasiga adeer jeelan urdux baa ka dhawaajiyay wuxuu yiri in kada buursiga dhalinyaradooda amba jiilkooga amba faca amba isirka kada buursiga wax lagu soo abiyaa qofka ka weyna ka xishooyo aamus qofka kaayadna ixtiraam marka way soo dhamaanaysaa waqtigii aan u malaynayaa dadkii waaweynaa la ixtiraamayay waxay qurux badan waa waqtigii qofka weyne uu tixgelin lahaa wiilka yar dhalinyarada ah fikirkiisa iyo aragtidiisa marka maanta guri kasta iyo albaab kasta ah iyo qurba iyo gudaba duufaanta way gelgelaysaa guri kasta marka maxay hedenay anigoo aan is-odhan karin dhalinyarada waxba aad guwaabisaa sidaa halkaa ka maqlaya kamid un bulshada dhalinyarada gobolka amba gada buursi kamid ah boqolaal iyo kumanaan dhalinyaro ah ayaa buuxa oo kaadoonka wada marka qoladana waxa isku dayaya sistamka joogta ee sanam u adeegaysaana inay dadka caburiyaan marka hadda hawsha meel waa cambi noo socota ka dhalinyaro ahaan rabitaankaygana shaqayn doona waa ka baxayado insha allah waad mahadsan tahay waad ku mahadsan tahay inaad soo koobto weriye Elias Adawi dhowaan baad kasoo noqotay dhulkii wax badan baad soo aragtay bal adigood soo koobayo deegaanadii waxaad kusoo aragtay hamiga dhalinyarada odayaasha la sheegay waxbay caburinayaan kusoo dhawow Elias waad mahadsan tahay Faisal aad baad islaama dhammaantiinba ummadda soomaaliyeed markasta dunida ka joogto marka labaad waxaan salaamayaa Air TV marka saddexaad dhegeystayaasha Air TV jiilal iyo saaxiibkay oo ninka kale oo kasoo daadihinaya masho dhammaantiin ba horta waad mahadsantihiin waan salaamintihiin Faisal saad wada shaba anigu xoogaal baan ahay research TV wax badan baan soo ogaaday 99 haddii aan soo gaabiyo ummaddan dowladkan economy baa lagala dagaalamay dowladkan military baa lagala dagaalamay ciyaaro badan baan soo arkay oo aan ummadda dhexe soo arkay ummaddaasi waxa weeye in wax loo qariyo maaha dhaqaalahoo meel buu ku dhacaa siyaasadeedna meel bay ku dhacdaa ummaddaas waxay u baahan tahay in ay heeriyada iska dulqaato marka dowladkan economy ku leeyahay dadka dhaqaalaha faraag ma jiro dhaqaalahoo wax ku dhaca Jabuuti yarkiisa la runo waxba sheeg waxaa arkay in boolis caburinaya magaalada oo habeenkii soo baxaya lixda maqnimimo dadkaas kama sheegan karo macnaha waxyaalihii aan kusoo arkay safar yar gaaban baan ku maray dadkaas waxay u baahan yihiin in ay dhulkooda hantiyaan maanta anuu ma maleyn in dhulkooda markii lasii eego booladka economy iyo booladka military gacanta uguma jiro waxay u baahan yihiin dadkaasi dhulkooda inay gacanta gashadaan wax badan kulmiyo da inta kama sheegi karno laakiin dhalinyarta kacday aad bay ugu mahadsan yihiin waanu ku taageereynaa waana in loo helo booladka military iyo booladka economy mid labaad waxaa la soo kulmay bahda dhaqanka si fiican mala askareena la soo hadlay kasoo wada sheekaysanay wixii u baahnayn kasoo wada hadlay dadku aad bay u daaleen laakiin sistemyo badan baa wadankaas dadkaas shacabka reer awdal aad u caburiyey waxaynu u baahanyihin waqtigay dhaqaalahooga iyo militarigooda ay gacanta ku dhigan lahayeen waanad mahadsan tahay thank you aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane Elias qodobka labaad ayaynu runtii dul istaagi doonaa oon jeelaani kusoo dhawayn doono qodobkan waa mida loogu magacdarnay noo sultaan ama oday ama saldaan ma jiro waxaan u cuskanaynaa 30 sano ee na wadaartay gobolladaasi waxaa ragaadiyay waa odayaal magac salaadiin ama magac oday wata oo runtii u shaqeeya dana guracan oo ka xagliya dhalinyaradooda oo adeerada u yihiin iyo kuwa ay dhaleen odayaashu waxay gabeen kaalintoodii odaynimo waxay gabeen kaalintii ahayd in ay qayb ka noqdaan
horumarka gobolka xagga dekedaha ee kaabayaasha dhaqaalaha aeroboorada iyagoo ka doorbiday maamulba inay safaf dhaadheer soo galaan dabadeedna ay u qidmeeyaan danooyin kale oo guracan dhalinyarada maanta waxay taagan yihiin marka maanta wixii ka dambeeya annagu ma ogelin oday afkeena ku hadlo mudane jeelani waad ka dhawaajisay suldaan caado iyo dhaqan umaan lahayn ayaad sheegtay ku soo dhowo mar kale qaabka looga gudbi karo odayaashan horta muddo dheer adiguna waad ka hadlaysay aniga iyo rag kaleoo badan iyo dumar kaleoo badan oo fahmay realityga waynu ka hadalnay laakiin maanta waa different waa laynala yaabana waxaynaan dhaqan u hayn oon sharcigeenna ku jirin oon saldanadeenna ku jirin gadbuursi wuxuu lahaa boqor baarlaman iyo cabinet lixdii afartii wasiir iyo lixdii xeer ilaalinta ahayd waxani waa waxa uu la yimiday gumaysigii iyo kuwa kaga tegay shaqaday hayaan dadku waa inay fahmaan ninka suldaan lagu leeyahay ma hayo shaqe reerka ha uu u sheeganayo laakiin uu ka shaqeeyaa iyagu ka shaqaynayaa iyagu gaar ka hayaa iyagu warka ka dabinayaa iyagu kala daadinayaa iyagu tolkood ku diraya wax kale kama shaqeeyaan marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hashtag samaysay iminka programkaasi no suldan in arlia one of the best idea I ever heard in my life waan jirin cooday markaan arkay bahashaa suldis because waxaa taabatay ama ummaduba maanta fahamtay dhalinyaradu fahamtay wax kale maah yaa cadowgeenna ma muuse bixi baa wax kaa qaadi lahaa gadbuursi waa power very powerful weliba alxamdulillah laakiin maxaa jira midnimo la-aan midnimo la-aanta yaa keenay waa suldaan magaca la yidhaahdo imika caqaladu way jiri jireen oo dadka mata u kala qaaday caqalkii baa siyaasi noqday because wuxuu ku dayanayaa suldaanki example yar baan imi siinaya shir baan qaban qaa boqolaal shir oo horaa dhacood markhaati ka ahaydeen shirkii u dambeeyay dambal buu ka dhacay few months back waa la ysku dhaarsaday in waxaanan gadabuursi dantiisa ahayn aan dib looga wada hadlay next daygii markay 5 iyo 30 cuqaaraa ka qayb galo boorme iyo gobolka awdal ka tegay kuwii etoobiya iska daca reer etoobiya daaca bay ka ahay hawshiina way wadaan ilaahay khayr ha siiyo suldaan filfil mar alla markay boorama ku soo noqdeen weliba anigu berigii warning baan siiyey waxaan ku yidhi war kuwaa booramayeenay ni imanin laakiin de waynu isnaqaanaa waxaa layidhi gadabuursi warbe waa gadabuursiyo looma diidi karo maalintay boora ku soo noqdeen kambeynkii bay galeen kala qaybinta gadabuursiga maanta waxay fadhiyaan qaarkood meesha la yidhaahdo caynabo maxaa ka yaala maydkoogii baktigiiba buuraha yaala oo waxay ku dhimaan dadkii xabsiyada ku jiray baa rasaasta layskaga dhigayaa markaasay dad kale hawlahooga ka shaqaynaya war anagu dir ma nihin irir ma nihin soomaali baan nahay soomaali haddii laga yimaadana gadabuursaan nahay wax noo dhaafsanay ma jiro carabna ma nihin cid kalena mani cidna duulimaadku ma nihin dhalinyaradaan la hadlaya one more time adduunyada wax wax bedilaa waa dhalinyaro revolutionka etoobiya ka dhacay waa dhalinyaro xayla salaase dhalinyaraa bedishay laascaanood 13 grad may wax kamay bedelin dhalinyaradaa wax ka bedishay kuna qasabtay madax dhaqamoodkoogii inay ka turjumaan danaha ummadda iyo rabitaanka dhalinyarada dhulbahante ama SEC
aday ku taala inanka dhalinyaro aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxyaabaha ka socda maanta dhulkeenni. Waa arkaysaan sayidii 12 sannadood iyo soo fadhiyay maanta boorum uu joogaa wuxuu u yeedhay wadaadada horaan uga hadlay oo nidhi wadaadkii u tagaa waa munaafiq tabaha wadaad wuxuu u yimiday inuu rukruud gareeyo ciidan xoolaha maanta quljeed iyo boon iyo laga ururiyey ee barigana loo socda la yidhi ariga keena ayaa loo soo dirtay. He doesn't care about Gadabursi, he doesn't care about Arlia, he doesn't care about anybody else. Wuxuu ka shaqaynayaa inuu 2-3 sano sii joogo meesha uu xaraanta ku noolaado dhalinyaro tashada intaasan kaga baxay. Waad mahadsan tahay Cabdifataax Miicaad oo khadka ku jira saan hore u sheegay barnaamijka Noo Suldaan ama hashtag Noo Suldaan ku soo dhawow aragtidaada iyo sidaad u aragto. Waad mahadsan tahay labadan kusoo noqdo su-aasha si aan in yaro aniga aragtidayda aan ka jawaabo. Noo Suldaan ah waa hashtag qurux badan oo aad samaysay, waxaan odhan karaa waa hashtag waqtigiisii yimiday. Aan hashtag haddaan ka yimaado Suldaanka, horta dhaqan iyo waxaanu lahayn caado iyo sooyaal soo jireen ah, sooyaalkeena soo jireenka ah duulaankiisu ama duulaanka lagu soo qaaday mid maanta maaha. Xilligii Ingiriiskii waa kii cilmi dheere Ingiriisku ugaaskeeni ku bedelayay marqusiishal isku xiray, tiibaa ilaa maanta nabadaba taagan. Suldaanada amba koofiyad baclayaasha reerka horbooda shaqadoodu waxay ahaan jirtay uun magta oo ay reeraha isdila ay kasoo ururiyaan naagaha iyo raggii iskuufsada oo meherkooga iyo meelaha goobjoog noqdaan, mawlaxada iyo barigooyada iyo caruuraha iyo waxa islaaya. Waaba dee shaqadoodu baa intaa wax ka dhaafsan mabaahaynba. Maantana waxay taagan yihiin inay yidhaahdaan annaga maseyrka ummadda iyo annaga maseyrka reerka iyo goynayna. Halkaas waxay ku tusaysaa in duulaan lagu yahay ugaaska guud ee Gadabuursi, ugaas Cabdirashiid, ugaas Booble, ugaas Toodi. Duulaanka lagu yahay maxay heedra dhaqankeenii iyo sooyaalkeedii. Ugaas Cabdirashiid waa Soomaalida amba bahweynta reer Kuush, waxaa dhahdaa waa ugaaska ugu faca weyn leh. 19 wuu ku atirsadaa. Kaasaa la rabaa inay cufadan koofiyad baclayaasha ah loo adeegsado. 19 waa kuwa wax walba nala soo imanaya. Waxaynu lahayn ugaaska 100 nin baa ka hoos tirin jiray, dhaqan leh oo dhaqaale ka leh oo arrimaha bulshada iyo amniga iyo nooc walba leh. Systemki waa burburay. Hadduu systemkaasi burburay, waxay noo soo kacay bahallo koofiyad baclayaala oo mid walba oo mid kale isagu u yahay role model. Shalay toole ugaaskii 2022-kii ayaa garooya cawl xabad ee sanam ay kaga eryatay new police baa usoo gurmaday oo badbaadiyey. Halkaas jigjigu jooga caqliga caqliyan iyo sharciyan iyo damiir ahaan miyay tahay ilmaad reer in Suldaan koofiyad bacla ah oo jaahila oo agnaana oo aan garasho lahayni inuu yidhaahdo dir wax la yidhaahdo oo reer laba reer oo ay ku awrkacsadaan oo reerka Idoorta la yidhaahdo iyo reerka Ciise Madoobe ay ku awrkacsadaan u yidhaahdo beesha dir ayaanu kula shiraynaa Buurama isagoo ugaaskiisii guud ee ugaas Cabdirashiid ugaas Rooble uu ka maqan yahay deegaankiisi. Suldaanka Suldaan gobernuhu maqan yahay Gadabuursigu ilaa runta isku sheega maxaadan Faysal Abroono laba kala xishoonay inaada Suldaan gober heerka Gadabuursi la yidhaahdo Jibriil Yunis reerka la yidhaahdo ugu la dheeraysa ilaahay badiyey hanti iyo adduun iyo magacaba ilaahay siiyey. Suldaankoodii baa dibadda reegeysa meeraya Suldaan gober ha siduur Suldaan yaro kale inaadan u dhaahdaa maxay ahayd inay waxaan u yeedhayaa shunsuur dir ah Jaarse iyo Gurgure iyo Qubayse iyo maxay ahayd inay Surre iyo halkaas waxaynu tusaysaa duulaanka ummadda lagu hayo. Waxaa lagu soo duulay garashadeennii oo waa tasuuxdin ina ka yara Gadabuursi ee 30 jirka ah ama jaamacad ka baxa marka la dhahdaa aqoonyahankii Somaliland baa tiin iska fadhiisanaya isagoo waxba hayn.
ان dadkii nabadda tihid waa irbooyinka suuxinta irbadii suuxinta waxaa laynoogu daray in dhaqankeenii ugaaska reer ugaas ahaa in la burburiyo daynaadeer taasi cidna ka yeeli mayno haddii la xishoon jiray oo aad arki jirtay in laga xishoodo qof weyn oo suldaanaha bacaaqla laga xishoon jiray kama xishoonayno ka dhalinyaro ahaan aan ka jecelnahay noo suldaan cidna cid aan isaga ahayn nama matali karto aniga ciftaax meecaad baan ahay nin reer raagaan ahay nin reer cawlaan ahay nin geda wursiyaan ahay anigu caaqil kaigi nama matali karo walaa suldaan kalean matali karin ugaasu kaliya matali kara waa ka baxaa aad baad umahadsan tahay master miicaad elias runtii saad sheegtay waddankii waxaad tii waxaan kusoo arkay dadkii oo dhinacii dhaqaalaha laga curyaamiyey iyo awood sheegasho talada aad bixinaysid oo aad dhallinyarada aad u jeedinayso doonaya inay iska rogaan reeriyada maxay tahay talada mar haddii labada arrimood waaweyn aad soo aragta soo dhawo mar kale thanki waa mahadsan tahay faysal mar labaad baan kusoo noqonaya anigu laba pointi baan dul istaagayaa political economy iyo political military dadkan aniga lamaan yaabin political economy waxaa kula soo dagaalamay dowladda jabuuti ee ismaaciil cumar geele au haysto dhibaatada ugu weyn dadkani waxaa halkaa geeyey waa political economy political economy wuxuu usii geeyey qolada esne dadkani guul waxay ku gaari karaan number one inay iska xidhaan jabuuti meesha la yidhaahdo oo cadowada koowaad ah oo political economy iyo political military intaba kala dagaalatay fairs to dadkani guul waxay ku gaari karaan in loo sameeyo political military iyo political economy qoladan s n m way iska dhicin karaan laakiin dadka waxaa dayacay bolitikaalkoodi dadkii bolitikaalka ahaa ee siyaasiyiintiiba cid la soo dhigay waxaa laga ururiyey hubkoodii iyo dhaqaalahoogii waxaana ku ka harayaale iyo siyaasiyiintii markaas meesha hogaaminaysay dadka meeshan hogaaminaysay maanta way dambarsanayaan dadkaasi boqolkiiba sagaashan dadku inay change sameeyaan oo ay ka baxaan siyaasadan deferral rulka ee ismaaciil cumar geele mabdaa u aamini karaa qofku qabiil waxma sheegaya fogad anaa u badanaya waxaasigo iyo anaa ree hebel halkaana dhigay shacabkana waxaan u sheegaya inay aaminaan siyaasadooda ku salaysan nidaamka iyagu ay leeyihiin kenya oo ah awoodul istaad oo haddeerata maaragtay muuqata iyo wixii kale markaa soo istaagi doona adigu laga baxo defaar aruulkan ismaaciil cumar geela u meesha keenay siyaasadaas waa lagaga bixi karaa political economyna waxay ku iman kartaa awood military waxaan soo arkay wax laga fajaco oo aan laga amakaago waxyaala badan baan soo arkay faysalow labada habeennimoan dhowr xisho dhex socday habeennimo magaalada dhexdeeda isaan kuu sheegay dhalinyartaas dhaqankana si fiican baan usoo hadlay waana iskareynana maasha allah dadka dhaqaalahoogu labadaa meelood buu ku dhacay habeenkii laba boqol oo baabuur baa mara iyagu ma laha labadaa boqol xoolahay meesha ku hayaan waxay u xidhan yihiin berbera iyo hargeysa aad baan ugu xumahay kama sheekeyn kara dadkaasi laakiin faysalow odayaashan iyo dadkan iminka laga sheekeynayo waxaa lagu dilay political economy baa lagu dilay waxaana dilay dadkan burburiyey ismaaciil cumar geele boqolkiiba sagaashan dadkaasi waxa weyaan waxay ka dhaqaaqi karaan waxyaalaha soo sheegay markaas waxa weya faysalow hadalku noqosho ma laha dhalinyarta waxaan leeyahay waa maasantii waqtigii loo baahnaa haddaa la joogaa dadku in badan bay wax sheegayeen wixii oo dhan maanta way isku wada yimideen ayaga laftigoodu inay dadaalaan oo isku xidhaan outer state ka baxaan jufojufadan iyo barnaamijkan lasoo waariday iyo anaa rehbela calankoodaas ay wada qaataan mabda'aas ay ku wada dhintaan dadka dibadan waxaa looga baahan yahay political economy waa looga baahan yahay kuwa gudahan waxaa loo baahan yahay inay is-urursadaan wax badan baa loo baahan yahay waayo waxa weye maanta dereer qaato ma yaraan outer state maaha walaalow dadkan wax badan baa lasoo burburiyey dhaqaalahoogii afka laga geliyey wax somalilan la yidhaahdo
كودي بقى لجوه لي بدات حتى لو دي مره اول بقى ان وقت بدل ان بارتي ان لا سو شقايو سيرو سو سيها لكن وين لا دول هي الهواء وان كره احسن هاي وان غيرنا صدق يعني او شكو ودار ولا ما صدق هاد بال ما صدق ثانك يو جب جب دي يقولانه كي باقي ودبيه ان جيلاني ان marka laga yimaado ان odayaashan lagu shirinayo hotel saw ee tir odayaal iyo culimada kamida kuwa loo yeeray ee marka laga yimaado odayaashii dhowrka cisho hore hadlay een gunaanadkii marka aad soo gunaanado iyo hirka iyo quluxda muuqata ee dhalinyaradu imika ay aad u fahmeen runtii ee waxa meesha ka jira baaqo ugu dambeeyay aad u direyso adoo mar walba halkan kala hadlo muxuu yahay sidaan hore u sheegay waxa weeyaan ciidiyaha ay ku dagaalamayaan sheekeyr baan rabaa inaan soo dhexdhigo igana raalli ahaada waxaa la soo diray saddexda wasiir ay meesha ku sheegaan gabadhayna fariid saajin iyo ninka kale buuxana la yidhaahdo waxay kala kulmeen jab saajin wuxuu dhaaf waayey inuu 20-20 doolar u qaybiyo rag kuwa maalin dhaweyd hadlayo wada muraayad madmadow sitay uu idhaahda kaalay hadla waxaa loo soo diray waxaa lagu yidhi nin walowba 1000 ciidana keen lacagna xoolana kasoo ururiya dadka waa la diiday inkastoo hadda xoolo la ururiyey jirtaa guljeed iyo booniyo laga ururiyey sayrici baa laga soo daba diray olaydi meesha waxaad ka qabanaysaa odayaashan shalay hadlayey sayrici baa isku keenay leeruusha ku keenay wuxuu doonaa ku keenaysaa isku keenay dhalinyaraa ka daba hadashay maanta wadaadadii buu u yeedhay saan hore u sheegnay wadaadka tagaa wuxuu la mid yahay sayrici waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhalinyarada ka hor timiday ka tashanaysa aayaheega diyaarka waa inay naf iyo maalba u huraan fahmay odayaashani ruwaayadooda iyo beentooda iyo murduf jahaada inay siisteen waxaan idin leeahay saajin walaashii xalay sahmeen hore saqday daxaa magaalada boorama kala guleeyay waxaad kalaga tallaabi wax kale maa cid midilin cid xoola kama dicin waa ina xasan sacad oo saajin walaashii halkay taagan tahaan idin tusayaa waxba yeenaysaga kindhigin dowlad iyo wax caruur waxay leedahay dhulbahanta saan warka ku maqlay inay runtaa iyo beenta ay garanay caruurteedii laba inamood oo ka mid ah halganka ka qayb galay sool iyo sanaag iyo cay lagu xoreynay in loo xidaa la doonayo hostage loo qabsado oo lagu yidhaahdo inamadaadi keen haddii kale kusii dayn mayna halkanay qaar ka faanaan oo yidhaahdaan wasiirka wasiirada ninka walaashii protegrain si waxay ku tusaysaa qiimaha siyaasiga sheeganaya gadabuursi iyo ka suldaanka sheeganayaaba ay ka taagan yihiin dhalinyaro waan ini garab taagannahay qurba joogta gadabuursi waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada in laysgarab taago dhulku wuu xoroobayaa taladooda iyagaa faraha ku qabsanaya maanta diyaar bay u yihiin wax badan baan ogahay waa been haddii la yidhahdo gadabuursi taal ma lah wuu haystaa hub hubka harawe iyo yaala caraabi iyo cagaar weyne snmodhan haddii laysku geeyo ma haysato yaan been laysku sheegin kuwaasiba waa gadabuursi wayna soo socdaan dhalinyaro idinkaa layni sugayaa intaasaana kaga baxaya aad baad maasantahay mudane cabdifataax miyacaad maxaad kusoo gunaanadaysaa baaqa dhalinyarada iyo guud ahaan qurba joogtaba waad mahadsantahay mar kale mar saddexaad faysal adeero jiilaani wardoox baa hadal dhameeyey dee annagana noo ah maxay ahayd dhiirikeliyahayga iyo marjaca
انت هي هلقنك ان وضنو شغل نوع ان الله نو بركيو الى عفوات تيو امرك بهاو ديريو ان انو وحن اورن لها صدح قضب كو سو كوبي لها ان ام برنامج كان انت دنيرد ترد ان سين لها كو رضي محي هيديني ان اس ان ام مامولكا كل مجوضة موريانتا وقبلة وقوية كشقية وحو لنيرا دي مركي وقادين إن أنو قد بورسنمو كحورين إنو صدح السنب أنو واحد صدح سنب ويان أسناب أي كلا عابدان تلقي سنب كهبر عفان كلا إلهو كما كاهيل كلا إلهو يكما حل عصاها أسناب تاسي لنيرا دا وحان كلا در دار ما إلي كحروبان وصمرهون نمدا قاتان waa saddex dan sanam mid labad mid kasta oo labada kala cadaw leeyahay ma ahaan karno 2023 inaynu kala qoqobnaano dhalinyarada waxaan arkayaa leh wiilka Cilim Makahil ee dir dhabo hoosteeda jooga ee Cafar iyo Ciisa Sibana wadaahdo Cilim iyo Ciisa Sibana wadaahdo halka laabta galaada iyo wiilka jooga jinacsani agteeda iyo wiilka Jaariye Xirageel iyo Lafa Ciisa jooga ka xigsanaya deegaanada gudaha bulshada gobolada Waqooyi ee adigu Itoobiya baad tahay waxaan oran lahaa dhalinyarada tolkay sabaroon warbixinta qolada ay door ku leh kooga dhagaxbuur hoos jeeda joogiyo kooga maxaydana rabasho joogaba waa u simin yihiin oo aan ray shaqo saxaq madahdan maxaa koos kareeyeen inaad iskala qaad qaadan ilaahay baa ku badiyay ilaahay baa meel walba ku dhigay saddex gobolood Jabuuti Itoobiya Soomaaliya ku dhigay qufan maxaa أنا محيي هذا أنا جمشتي أفريقيا في حدوده نص مي محيي نص مينسا أكثر واحد عاد يقول لي هيك لأن يعني رضا سمران عاد بنقول له حشرة بقولي بتشيل كان هذا صاقع أي لو رح يربى وجو دليل رضا وجو فرفر عن ثاني هيك عاد يونس لراه يا هيك ما كان لراه لراه عاد بن يبهر عبد الله صدق هذا هيك عاد بنقول بقاعدين يا dan yiraahdo da ee dhalinyarada kala wax leeyahay warar baad arayaan in ku xiroon maxay heedan dhadaaradaas ta maxay heedan qodob qalabaad ee ku darsan yahay wuxuu yahay igaraan lahaado wan naga baxay aw yar bay taala waan salaamay dhamaan way yahay jeelani way wad fasaxantay adfta one second jeelani ma fasaxayna ha dhalinyarada kale qurbo joogta waxa oran lahaa raga wax garadka ah maxay heedana garbuursi haween iyo dumar iyo rag male war dhalinyaradiina dhirigeliya anaga intaadna dhirigelisaan intaas aan loo farxada qolada siyaasiyiinta waxa leeyahay iyagana aan oran lahaa mid kale ku dir lahaa war dhaw waqtigiinu waa dhamaaday anaga iyo qolada ay salamta isu kaayday waa ka baxay abaa ma soo tahay Ilyas baqo ugu dambeeyay waa ma soo tahay thank you okay thank you baa soo tahay anoo laba kelmad baan u istaagaya waxaan dul istaagayaa dhalinyarta dhalinyartu waa maasan yihiin dadaal fiican way wadaan waxayna u baahan yihiin taageero xoog leh taasina iyada ayma doonta haduu ilaahay ilaahdo bani aadankana waxa deeqa wax keliya waxaana deeqa wax la wada leeyahay reer hebel iyo reer hebel baa badan iyo reer hebel baa sidan iyo waxaasi forget waa wax soo sanadood difaac aan ruun dadkii inay sayl ciil loo hayay laga dhargay siyaasadeen laga dhargay waa wax Jabuuti ka yimid oo bullshit ah mana ogolin waxaas wixii inta ka dambeeya awdur state baan nahay saynu dhaqaale loo soo helay wax weeye inaanu reebil ka tagno reebilna waynu ka tageyna qasab baynu kaga tageyna maadaama dhaqaaleheena iyo siyaasadeen dad gooni ma aragtay rabaan adoo ka aqoon badan ka karti badan inay kulbo oday iyo inay ku soo kaxaystaan ee siyaasadaadina maartisa ku tilaa waxaan waxaan aaminsanahay mabda'a awdur state inuu mideeyo level ba wanaagsan iyo level wanaagsan ka baxno okay dib waxaan ku noqonayaa political economy odayaasha iyo waxaan laga cabanayo odayaashu dhaqaale ma haystaan waxayna ka timaadaa barnaamijkan Jabuuti Jabuuti oo iska xiraan oo ay kuwa ay kaarka xitaa soo siiyeen kaarkooda ka qaadaan oo dib ugu celiyaan waxaan soo ogaanay meesha Jabuuti la leeyahay min Jabuuti kaga soo bilow ilaa xuduudda meesha la leeyahay oo Jabuuti dhexeeda dhulkaasi dhul gudub sii buu ahaa maantana xuduudda Jabuuti buu celinayaa waa siyaasadaha ugu daran ee la leeyahay maanta
intu jibuuti ka yimaado loo yacday soo kaarka jibuuti wata loo yacdana kugu yimaado shil niilana kugu sheegto adigana gadibuursi ahaa sheegi weydood buux iyo wafaa sheegato waxyaalahaas waxaanu malaynayaa inaanu ka soo jeedno aana idin sheegayno inaan inagoo sharcigaaga ah oo reer hebel ah oo samaroona inaad ku qaadato sharcigaaga xaq baad u leedahay dib dambena u dhici mayso hadday afartan sano lagu soo isticmaalayay taas waa laga xisaabsami doonaa okay political economy dadkan dhaqaalahoogii faysalow dhulka la dhigay sababtaasana ku kalifaysa in ay gacanta hoos dhigtaan ismaaciil cumar geeli iyo sn kuwa bagaashlayaashihii meesha faysalow waxay kumahayaan wax badan baa soo ogaaday midda kale waxaan soo ogaaday afka carabka lagaba beydho dilaas canabaad arkaysaa maanta gadaalaha tika xigta maalintii b m ka boorama la keenay oo saylicigan boorama keenay ee woobar soo socday maanta inagaa ku xigi lahayd oo maaragta waa loogu talagale ee xagga ilaahay bayna ka dhicin marka waxaad ka fikirtaa marti oo intaa kaaxiya ayaaba aad arkaysaa maaragta awoodda iyo wasa loo muquulinayo adiga dhulkaaga intuu kaa maqan yahay taas keliya iska dhig marka hadalkaygu waxa weeye gunaaladkaygu nimaya wax badan baan soo ogaaday waxaan ka digayaa anigu maadaama anigu xitaa qurbajooga ka mid ahay qurbajoogu waa bani aadam dad badan oo soo daalay oo dagaalamay baa jira gudahana anigu waan ogahay maalinta guduhu ay dhaqaaqaan dhalinyartaas ee loo arko wax saxa dhaqaalaha yurub ka imanaya ama maraykanka ka imanayaanna walaalayaalow anigu waxaan aaminsanahay gacantiina inu ku jiro oo markaas loo samayn doono guddiis sidaa reer khaatumo oo kale laakiin intay ka horeysa anigu wax badan baan soo dirsay soo ururiyey meela badan waan ka sheegay dhul gacanta inagama jiro political siyaasad baa dhulkeena lagu qaatay political economy baa lagu qaatay political military baa lagu qaatay dadkan iyo odayaashan meesha lanoo dhigay iyo afartan bagaashlayaasha ah xaqiiqda inaan ka hadalo waa waajib dhulkeena gacan noogama jirto waxaynu u baahannahay awoodda gacanteenna inaynu kusoo ceshanno haddaynu weyno berri ha ka calaacalin berri ha ka calaacalin haddaad awoodda gacanta kusoo ceshan weyn aad iyo aad baad umahadsantahay inta ayaan kusoo afmeelaynaa barnaamijkeenii arliya maanta midana cabdifataax miyacaad oo magaalada muqdisho kaga jira khadka telefoonka ilias hadaawi oo jooga sweden jeelaan urdux dalka kenya dhammaantiin waan idin salaamaya waad mahadsantihiin iyo daawadayaasha qadarinta li kuwa soo geli doono cabdifataax abee wanaagsan iyo ilias thank you